galabti halkan waxa ku soo gabagabowday ciyaar xiiso badan u dhaxaysay xulalka Sherbi iyo waliba Dhudhub en waxay la jooga Yaquub El Matadon mid ka mid ah dhalinyaashii en goolashii ay dhalisay en deegaanka Sherbi sidoo kale ah kaptanka Yaquub soo dhaw halkan saddex dhibcood badabcan kala ka tagteen kulan baa idin haray rajadina ku aadan koobkan iyo galabta natiijada ina ku qanacsatiin iyo kale walaal bilaa aad baa baas taasar kebal aad baa ku salaabaya ciyaartu ciyaar adag baa ma tafaa baa ku sii diyaarnay guusha iyo guulka weyn baa inshaalla waa rajaynaynay alxamdulillaah xumaan aad waxa u qalbinaya helmaatay badis alxamdulillaah ya maalle ciyaar aad dambana waxa rajaynaynaa inshaalla inaad sidaas leeg safar dheer u soo gashay dabcan Sherbi sidan ka warhayno si guulo la taaban karo u gaarsiiso en dareen nooc kaga turjumaysa in safar u soo gashay hadana goolal ka dhaliso u dhaliso xulkaagi guulo u soo haydi walaahi bilaahi kubad oo baa tiim waka en de asxaabti hadii baheerka soo gaarsiiyo goosha dhali iga caawiyay een asaabtay laatoona waxa guusha ma gaareen ee waxa waa team work football team work marka team work waxa ku iimaanay shakhsi individual kuma iimaan xagaas gool lee waxa kuma iimaan aan aan walaac ka qabta ma jiraa degmooyinkan ku jira may may waa team iska caadi weey team kasta oo wajihi karna gool la qaadan karna marka ku hareer ka warna xubis wajihiisan in kasto sheegaysan ka baxday laakiin wali la hubin walaal dhalinyarada social media istabaasha baa ishe yide oo ee ka baxay koobka laakiin haddii ciyaarayaan waa insha Allah wala ciyaarna insha Allah wax la jeedna hadii wixii calaf nuuqna qaadano haddii san ciyaarayna waa caadiyadna waa deegaankooda weeye fariinta taageerashada waxaan inaan koob qaadan insha Allah ma ogtahay macmiilayn bangiga Salaam Bank uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Bank inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macmiil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda gara xidig 886 xidig akoonkaaga bangiga Salaam xidig lacagta aad direyso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac gali lambar sirreedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta waaw macmiil waad ku guuleysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga ku raaxayso isticmaal adeegyada Salaam Bank Barafo si fudud oo dib yar uga dhex gooso ticket shirkadaha socdaalka ee gobolada dalka hadii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta gal qaybta Play Store ama App Store ku qor oo ku baad magaca Barafo la soo deg oo ku shubo mobilkaaga wixii caawimo ah fadlan soo wac laba ever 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 ama qaybta offline ka xidig 2000 afargeys